iyada qaranku uma haystaan xaqna uma leh inay yidhaahaan shirbeeladii ka hadlaan inay yidhaahaan wixii golayaashu ka soo baxeen waa xaaraan. Waxa weeye hadday taa ka watoomi mooyaan, waxa weeye waxay ku xaaraati mooyaan sharci golahan ka soo baxa, bay ku xaaraati mooyaan sharciga golayaasha ka soo baxaana waa ka lagu shaqaynayo. Hadday fulintahay waxay fuliyaan sharciga golaha ka soo baxa, hadday karsoortahayna waxay ka karnaqayaan sharciga golaha ka soo baxa. Ninna ninkii yidhaahaa waa sharci darro oo waxa weeye maalintii horena waxaa laga cabanayay waa commission. Doorashooyinkana waxaa dib u riday commissionkii lalahaa labada sano waa xaaraan oo la shaqayn mayno. Haddana waxaan arkaya xisbiyadii mucaaradka mid ka mid oo shahaado sharaf siinaya, shahaado sharafka kii siiyey baa haddana kii kale la qabanayaa. Waa xaaraan. Waxa weeye commissionkan cusub, waxa weeye waa commission cusub, wuxuu u bilaabmay 5 sano 13-kii markii kulo ansixiyaan baa muddadii 5 sanood bilaabmaysa. Commissionkii la ansixiyey mar haddii kulo ansixiyeen wax ka horreeyey wax ka dambeeyey waxa weeye maalintii gacanta loo taagay ayuu wuxuu noqday commission roqday. 5 sano waa u bilaabantay oo u socota 13-kii u bilaabantay. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Madaxweynaha way ka soo baxday, way dhaaftay. Waxa weeye waa commissioner cusub, wixii hadda uu keensaduun baa wax loogu qabanaya. Marka dadka yaa lagu jahwareerin, waxaa fiican in doorashadu inoo qabsoonto. Waxa inoo qabanaya waa commissionka. Commissionkiina waxaa ka maqan hal xubin, halka xubinna wadani way ka maqan tahay. Hadday keeni waayaan intaan kolaha intaan la dhaarin, kolahu wuxuu qaadanayaa in xubintaasi ay ka tanaasushayeen xubinnimadii. Waxaana laga sugayaa inay xubin cusub soo magacowdaan. Waa labada xisbi ee mucaaradka oo weliba waxaa ugu horeeya Fayse Cali Waraabe. Markii la ansixiyey gudoomiye baasha kale Soomaaliland isku diray, anigu isku diri maayay aniga isagu Soomaaliland waan madal la joogo baanu ku xisaabtay wuxuu soo qaban jiray iyo waxaan u qabtay, markaasaanu ka xisaabtabana. Marka waxa weeye Fayse baa ugu horeeya rag kale dowlad jiri maysa haddii commissionka la ansixiyo, bal waxaynu eegaynaa inay jirtay in kale. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland baanu ahay, beella uma ihi golahan waad ogtahay oo meeshu isagu ka soo jeeda ugu badan waa 56. Marka markuu leeyahay baasha wuxuu doonayaa inuu isku kaayo diro, waxa weeye hab cunsuriyad buu hadlaya. Laakiin aniga waxa weeye waanu xisaabtabanahay wuxuu soo qabtay rekordka iyagiina waayaa xamarna waa yaal, waana keenana ninkii Soomaaliland wax yeelaya ninkaa wax yeelaya.